waxaa maanta si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama kala fadhigii afraad ay yeeshaan mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama. Kala fadhigan oo socday muddo 2 maalmood ayaa waxaa goobjoog ahaa maayirka magaalada Boorama ku-xigeenkiisa, xogeeyaha dowladda hoose iyo badiba mudanayaasha oo ka kooban 13 mudane. Waxaana markii uu kala fadhigu soo dhammaaday faahfaahin ka bixiyey iyo ajendihii lagaga dooday maayirka magaalada Boorama mudane Maxamed Axmed Warsame. Maanta taariikhdu tahay 5 Sebtembar 2022. Waxaa golaha deegaanka degmada Boorama uu soo idlaaday kalfadhigoogii caadiga ahaa, kalfadhigaasi oo ah kalfadhigii afraad, kalfadhigaasi oo ilaa shalay ay kaga doodayeen qodobo muhiima oo horyaalay oo igu muhiimsanayd ansixinta miisaaniyaddii 2023-ka, taasi oo loogu talagalay in sanadka cusub ee soo socda haddii ilaahay idhaahdo si ay miisaaniyadda qaranka u raacdo, dhammaan golayaasha deegaanka ay ahayd inay soo gudbiyaan Sebtembar si loogu gudbiyo wasaaradda maaliyadda. Waxaa ilaahay mahadiyay in miisaaniyaddan golaha deegaanka ku shaqaynaya sanadkii 2022-ka ay ahayd 7 milyan oo tii sanadkii hore ka badnayd 4.8%, iyadoo degmada Boorama ay ahayd degmooyinka dalka Soomaaliland degmadii ugu badnayd ee kordhisa miisaaniyadda sanadkan 2023-ka. Waxaa miisaaniyadda ku jira mashaariic horumarineed oo degmada wax badan ka bedeli doona, hadday noqoto dhinaca wadooyinka, hadday noqoto iskuullo cusub, hadday noqoto MCSyo shaqaale. Sidaa darteed waxay miisaaniyaddani miisaaniyadda sanadkan 2023 ay ka badan tahay 4.2%, oo halkay ka ahayd 7 milyan. Dhabinka miisaaniyadda sanadka soo socda oo daraskeegu waxa weeyaan 6.4 bilyan, oo nagama hadlaqayaa dhammaan xildhibaanadii golaha deegaanka ee ansixiyey miisaaniyadda golaha ku shaqayn doono sanadka soo socota. Waxaa jira qodobo dhowra oo golahu muhiimadda u siiyey oy ka mid tahay, maadaama Boorama ay ka mid tahay magaalooyinka sida baaxadda loo filaya in la helo xeerarkii lagu dhaqi lahaa magaalada oo ugu horeyso in la soo jeediyey sidii loo curin lahaa xeerkii beecda magaalada, taasi oo dhinacyo fara badan taaban doona haddii ilaahayda, waxaa loo saaray guddi xildhibaanaa oo soo diyaarin doona daraafka koowaad ee xeerka beecda, taasi oo wax badan ka bedeli doona magaalada iyo muuqaalkeeda, hadday noqoto jidadka, hadday noqoto dhiraynta, hadday noqoto laydhka, iyo dhinacyo fara badan oo qorshayaasha golaha deegaanka uga yaala ay ka mid tahay. Marka wax kaloo lagaga hadlay qorshaha master plan-ka oo sanadkii hore laga sameeyey magaalada in muddo dhoweyd la fasaxay dhulkii, sidaa darteed waxaa loo saaray guddi iyo guna haddii ilaahayda hawshaa gacanta ku qaban doona oo u adeegi doona bulshadii soo dooratay iyagoo adeegsan doona xirfadlayaasha ama technical personnel-ka aqoontooda leh sidii ay u dhammaystiri lahaayeen inta hawsha master plan-ka ka dhiman. Oo muhiimaddu ay tahay hawlaha guud iyo dowladda hoose inay iska kaashadaan wixii farsamo ah ee dhammaystirka hawshaasi, waxaana loo diyaariyay xafiisa ilaahay idhaahdo dowladda hoose ku yaala oo u shaqayn doona dhammaan cid kasta oo hawshaasi master plan-ka wax kaga xidhnaayeen. Marba daanba eegi doonaan iyo xaafad magaalada ka mid a qorshahaasina uu diyaarsan yahay. Waxa kale oo lagaga hadlay sidii shaqada loo dardargelin lahaa maadaama aynu ugu jirno bishii 9-aad in 4 bilood ee sanadka ka hadhay la dardargeliyo shaqadii horumarinta degmada iyo dakhligaba. Iminka waxaa gacanta lagu hayaa qorshihii horumarinta magaalada oo 5 sano ah, kaasi oo strategic plan-kaasi uu qeexi doono 5 sano ee soo socda, 5 sano wixii degmada Boorama u qorshaysnaa in la qabto, kaasi oo sanad walba ay ku caddaan doonto waxbarashada maxaa la doonayaa in laga qabto, imise jid oo laamiya la doonayaa in la dhiso, caafimaadka maxaa laga qabanayaa, dhammaan xarumaha dowladda maxaa laga qabanayaa, xarunta dowladda hoose maxaa laga bedelayaa, sanad walba si loo ogaado bulshadana waa la wadaagi doonaa markuu soo gabagaboobo. Waxa kale oo iminka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose iyo hay-adaha kala shaqeeya ay iska kaashanayeen sidii loo samayn lahaa qorshaha horumarinta degmada waxa la yidhaa ama district development framework, kaasi oo la tegi doono dhammaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Boorama lagana soo ururin doono baahiyaha ugu muhiimsan ee tuulo kasta oo hoos timaada degmada Boorama.
أي تبيسو سلوا غدا قرشها عشان تصنع أي نوع نقطة واحد تقول هدايا باهدا وايت هاي تقول طلبات الصدحات سلوا غدا شوارو باهدا أسي وهي أي مو بهنا يعيد كارلك عشان أنا لك عشان دونه واحد مرة هذه مرة صدحات وما هن قيار مضنياشة إن حرك قولا ذي تجمعين كحر نمبر 2019 ودي قال يو إن قرياش الديجان كأ أي بي أي قبصان لبدي بروضة هالمر كالفرد عالية إنه كالفرد قاسي في عالم قبصامي ونقصوا إلا ذي طلبة عسكر صبحان وحنا جوتي دونا سيد حير كوافقسن رب الله قصتا كالفرد قال لقبته عبد الرساو عمر معدوليو تلفيشن كسي بي اي بورن.